aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, xildhibaan waa ku faraxsannahay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Soo dhowow gogoshaan weyn oo aad ugu adigtay ku hogaami, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka, aan dhammaan marti sharafta halkan inoogu timid, ku soo dhowaada gobolka Banaadir, ku soo dhowaada aqalka hoose ee dowladda Xamar. Salaan kadib, caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan isugu imaano maalintan ama habeenkan taariikhiga ah ee ah maalintii 1 Luulyo oo ah xurriyaddii maalintii xurriyadda ee gobollada Koonfureed, maalintii xurriyadda ee gobollada Koonfureed iyo israacii gobollada Waqooyi iyo gobollada Koonfureed, taasoo ku beegan sanad guuradii 70-aad ee kasoo wareegatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1 Luulyo waxay u taagan tahay midnimadeenna, wadajirkeenna, xurinimadeenna iyo sidoo kale israaceena ayay u taagan tahay, sababtoo ah dal kasta waxa uu leeyahay maalintiisa. Waxaa hubanti ah dal kasta wuxuu leeyahay taariikh iyo munaasabad oo uu ku faano ama uu xuso. Sidaa darteed, toddobaadkan waxaa lagu naaneysaa toddobaadkii Soomaalida oo ka soo bilaabantay 26-kii Juun ilaa iyo 1 Luulyo oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26-kii Juun oo loo dabaaldegay xurriyaddii gobollada Waqooyi iyo 27-kii Juun oo iyadana loo dabaaldegay walaalaheenna ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1 Luulyo loo dabaaldegayo xurriyaddii gobollada Koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada Waqooyi iyo Koonfureed. Sidaa darteed, maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naaneysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo, waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadan qiimaha leh ee weyniga badan. Xurriyaddaas oo aan ku naaloonayna waxay ku timid nafhuriddii, halgankii, dadaalkii oo ay sameeyeen awoowayaasheenna, taas oo ay si wada jir ah isaga xureeyeen gumaystayaashii kala duwanaa. Sidaa darteed, maadaama mudan, waxaa waajib nagu ah in aan aqoonsanno oo aan xusno guushii ay soo hayeen awoowayaasheennii. Taana waxaan keliya ku xusi karnaa in aan beegsanno halkudhagoodii iyo wixii ayaga markaa ay ku tashteen oo ahaa midnimo, wadajir, israac iyo Soomaali oo mid ah. Taa marka aan beegsanno ayaan horumar gaarinaa insha Allah. Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku socono ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed, waa halka ay ka abaabulantay howlihii xurriyadda. Waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah, taasoo aan hubno in aan wada gaarayna barwaaqo iyo bashbash. Shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho, caawa hortiina ayaan taaganahay aniga oo ogsoon duruufaha iyo dhibka badan ee aad maraysaan, ha ahaato mid amni, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba. Waxaanse idinku bishaaraynayaa in maanta aan ku jirno dadaallo kala duwan oo ugu horreeyaan arrimaha amniga oo cadowga laga xoreynaya, gaar ahaan kuwa argagixisada ee dadka dhibay. Waxaan ku naaloon inaan dhammaan
barnaamijkii ahaa xasilintii caasimadda oo miraralkiisa dhammaan la wada dareemay. Soomaaliyay, waxaan haysannaa waddadii ugu wanaagsanayd ee dib u soo noqoshada dowladnimada, waxaana uga faa'iidaysan karnaa halkudhegii ama ujeedooyinkii awoowayaasheenna ee ahaa midnimada iyo israaca Soomaaliya. Waxaan ugu dambayntii aan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay ama soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee guddiyada heer gobol iyo heer federaal ee isku jira ah. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeennada iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad ka qaatay xafladdan quruxda badan oo aad dhammaan arkaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socdo in Ilaahay idinkiisa sida nabadda ah aan meel walba ugu damaashaadno, sidoo kalena ugu boogaadinno dadka Soomaaliyeed midnimada iyo israaca. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qayb ka mid ah heystii ee ahayd qiimaha badnayd, oo qayb ka mid haddaan ka soo qaatay ahayd "Haddii uu baciid jabo, ma haweysta boode, aan hoos ayaan laga tolin, wararkiina badiyo, calankiina beegsada." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.